inta aan sheekada bilaabin koor haddaad sheekooyinka noocaana ka heshid channelkan subscribe dheh haddana waxaan bilaabayaa sheekada sheekadan waxa ay ku dhacday walaashay 15 sano koor ayada waxa ay ahayd dugsi saraanigana waxaan ahay dugsi dhexe hooyaday waxa ay ahayd shaqaale guriyaha hagaajiyo mar walbana dadkii guriyaha hagaaji jirta waxay leeyahay saaxiib guriga ay hooyaday ka shaqeynaysay waxa waa guri weyn oo swimming pool leh ciddana wax ilmaha uma isi joogin annaga ayay mararka qaar noogu wici jireen ninka gurigana waxa oo maamulo ka ahay shirkad gurigaana waxa uu daris la ahay keymo oo waxa uu ahay guri magaalada banaankeedu ku yaallo banaanka markii aad fiirinna waxaan geedeyhin maad arkeen meeshii swimming poolka ahtaa waxa ay lahayd derbi uu biyo ka soo daadanayo derbiga gurigana waxa uu lahaa dhagaxyaad keymaha si fiican uga arki kartid gurigaana waxa uu ahay guri aad u qurux badan oo weyn gurigan xataa dhexdiisa qol walba waxa uu leeyahay isbiis ku filan oo qololku ay waaweynaayeen gurigan xataa derbiyaashiisa muyaarada ay ahaayeen banaanka aad uga jeedid habeenkii markay tahana muyaarada caadiya iskaga jeeda oo gurigan marka aad dhex joogtid waa ku wareereysaa muyaaradaha waayo adaa iska dhex arkay derbiyaasha xataa waxaa ku dhaganaayey wajiyaal qariib oo la yaabaysa markii aad aragtid lamaanaan xataa si qariib ay u dhaqmaayeen waxa ayna lahaayeen eygan waxa uu ahay ee iska degan oo ciyaar iska jecel oo fiican middeeda kale mid kale waxaa u jooga asaga lidku ahay oo xanaaq badan oo inuu ku cuno aad buudid markii aad aragtid middeeda kale xataa eygan waxa uu lahaay dhaqamo xun oo xanaaqeen aad uga jeedin waxa u dheeraay dhaqamo kale oo xunxun kuraasta waa uu jeexjeexaya xataa derbiga uu ka boodaya banaanka uu baxayaasoo gaariyaasha dadka ay leeyihiin oo kuraasta ka baabi'i jira uu cuni jiray ayagana dhib kuma ahayn waayo cid lacag lay ahaayeen waanay u soo gadaayeen annagana waa aynu wacaayeen si aan eygooda ugu xanaanayno lacag ayna nagu sii hayeen annaga xataa swimming poolkaasaan iskaga baashaalaynay xilligaas wax walba waa ay deganaayeen eygana waa uu iska jiifay annagana gurigan waqti fiicana iskaga qaadaynay laakiin eygan waa uu soo fiirinayay indhihiisina waxaad moodaba inuu cuni rabo qayluu markaas kadib bilaabay indhihiisi xataa waa ay gaduuteen aniga markaas waan naxsanay waxaan islahay amuu eygan kusoo weeraraa kursigan ka koray waxaana gacmaha u taagay kor kadibna eyga waa uu isdejiyey uga cabsaday markaas lamaanihi gurigan lahay waxa ay aadeen magaalada waxaynu u baxeen laba maalin inay magaalada kusoo maqnaadaan gurigan waxa ay uga tageen walaashay maalinka koowaad walaashay anigaa la joogay waayo guri waa weynaay cabsi una lahay habeenkaas waan soo jeednay waxaana fiirsanaynay dhaladan filimaan ka fiirsanaynay laakiinse aniga habeenkaas maana la joogin waan tegay aad ayaan u faraxsanaa maadaamaan habeenkaas ka tegay waayo waxaa ku dhacay wax fiican maysa ahayn oo nolosheeday saameeyeen waxay sameynaysay jimicsii qolkoosi waxay ku sameynaysay jimicsii banaankana waxaa ku yaallay meel weyn oo kuro kursi iyo miis yaxas yaallaan oo meel lagu baashaala ah iyadana markay jimku carareyday waxay fiirsanaysay dhalada markaasay jimku carareyday waxa ay maqashay alaarmiga guriga alaarmigaasna waxa uu yeeraa markii uu furan yahay albaabka banaanka guriga waxa ay joojiday alaamitadii waday kadib waxa ay soo fiiriday albaabka furan albaabka furanna waxa uu ahay albaabka oo dhinaca swimming pool ku yaal waxaanu ka samaysnaa muyaarad waayo naxday waayo waxay ogeed albaabkan inaysa ayadu furin eyga waxa uu jiifay qolka jimicsiga oo waxa ay isleheed isagaad u soo jeedi lahay uu qabalahay sidoo kale xataa midka kale waxa uu jiifay qolka marka ayadu waxa ay cudurdaar u samaysatay inay ayadu kasoo tagtay albaabka oo furan markaas ayada xataa waxa la yaabanay sababtoo alaarmigu yeeray markaas kadib waxa ay sakatuureyday albaabkii oo si fiican ayay u soo xirtay daqiiqada kadib ayadoo alaamitada iska wadato markaas waxa ay dareemeyday inuu qof fiirinaya gadaal ayay soo fiiriday cidna maysa arag laakiinse waxaa ku jira dareen ah inay qof fiirinayo laakiin ayada alaamitadeeda iska sii wadatay wayna islowsiido waxaas oo dhan markii ay alaamitada dhammaysatay kadib waxa ay soo loo garayday albaabada oo dhan kadibna way qubaysatay waanay iska jiifato albaabka ee markii jiifanayda waa ay soo xirtay waanay hurda markaas saacado kadib ay waxay soo kacday labadii eeyo albaabka hor qaylinayo eygan xanaaqii dhibka waa lagu ogaayey oo inuu saan yeelo laakiinse eyga kale sidau habeenkaas noqday weligiis ma uusan noqon xanaaq indhiisa saarnay
waxay soo kacday markaasna waxa ay ogeyd inay wax qaldan yihiin waayo ay bila subscribe ma qeyliyo wayna ogeyd inay wax guriga ka dhex jiraan alarmiga xataa si xun markaas yeeray wayna maqleeyday markaas taleefanka ay ku hadlayday waxayna abuu sheegtay inuu booliska waco asagana waxa uu yiri wadadan ku soo jira ayada way ooyday aabana habeenka soo cararay markaas kadib ayada waxa ay go'aansatay inay furto albaabka si aaba uga furto albaabka markaas kadib wayga qeylinayay aaba ayaa waxa uu baskoolad kala soo galay albaabka jaranjarta kore iyo guriga dhinacyadiisa kalkalo dhan soo fiiriyay waxbana soo muusa arkay markaas kadib booliska yimaaday markaas kadib ninka booliska soo guriga firfirinayay waxa uu arkay albaabka dambe oo la soo jabshay sakatooradiisa sakatooradana sidaad u jeedaan waa ay laalaataa marka kooxa uu dareemay tuug inuu gurigan soo galay oo sakatoorada soo jabshay oo albaabkan dambe ka soo galay guriga marka aad fiiridina wax alaab lagama xadin aabbahay markaas waa uu xanaaqay sababtan wax looga qabano iyadoo la ogaaday in guriga lasoo jabsaday kadib booliska waxa uu u sheegay inuu warqad laga hayo dadkii guriga lahaa ninka ayaa waxa uu soo diray warqad dhimasho ah waxa uuna ka buriyay shirkadda shaqaale badan booliska ayuu tagay waxa aynu u sheegeen dadkaas inay weerar ku hayaan walaashayna waxba looma sheegin markaas ninkii naagtana waa isdileen waxaan u mahadcelinay aabbahay uu ka soo gaaray gurigaasna waa la xiray walaashayna ilaa hadda waa ay xasuusataa qisada gurigaas kula dhacday iyo habeenka saduusa aabba ka soo gaari lahayn wax ku dhici lahaa qisadeennan intaan ay ku eeg tahay meeshan haddii aadba soo gaartay subscribe dheh like nasaar mahadsanid.